taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Tugdheer Jaamac Ismaaciil Cali Dagtar oo ka hadlay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka ayaa sheegay in gobolka Tugdheer ku soo badanayaan shilalka ka dhacay gudaha gobolka kuwaas oo tilmaamay inay sababaan gaadiidka loo yaqaan tigaha ee ka shaqeeya magaalada Burco taliye Jaamac Dagtar wuxuu sheegay inay diiwaan geliyeen sanadkan 1000 qof oo ku waxyeeloobay shilal ay sababeen gaadiidka tiguhu waxaanu fariin u diray bulshada Burco iyo mulkiilayaasha gaadiidka tigaha gobol ahaan aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen shilalkii ka dhici jiray dibadda iyo wadooyinka dhaadheer ee dadku ku safro dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay shilalku ka dhacayaan magaalada Burco gudaheeda weeye waxaana sabab u ah gaadiidka yaryar ee aynu wadanay ee bijaajka la yiraahdo ayaa shilalka ima ka dhacaya sababa kuwaasoo runtii dhibaato aan la qarsin karin ku haya bulshada dheeftooda iyo dhibkooda 10 jeer waxa badan dhibaatadooda 24 saac aynu soo dhaafnay waxaanu diiwaan gelinay saaka oo biigayay xafiiska 13 ilaa 14 hal mooyaane 13 kalaba waxa soo bay gaadiidka ay raaleeyaan bijaajka ribootadii inay soo gaaray ee shilalka ayaa waxay ku soo koobmeen tigbaa dad la dhaaday tigbaa gaari ku dhaaday qof baa tii ka dhacay waxaanu diiwaan gelinay sanadkan 1000 qof oo dhaawac sanad walba 200 ilaa 250 naafar reeba waxay bulshadu noqonaysaa soo noqon mayso guri kasta laba sano kadib laba qof oo naafa baa jooga waa arrin u baahan runtii lagu baraarugo waxaan ugu baaqaynaa dadka mulkiilayaasha ka abaalaha qof walba inaad gaarigaaga u dhiibato qof mas-uul ah marka ciidanku waxa uu la sameeyay rag halkan fadhiyo hortiina arkaysaan traffic ga halkan la bisani habeen iyo maalin fadhiistan rubar idii sheegaya waxa fadhiya halkan ciidanka ay gaartaan xukuumad kamida kuwii ku naafoobay shilalka kuwa kala tigi jiidho dhaawacood wax weeyaan halis gaarayba iyo fadhiya baa jira iyago wada taagan oo kale hagaya ku dhufanaya waxa ay inanka yaraay baasho hadday dhaqaaqaan ma yaqaanin bay baawurta kamidii shirgan ma dhageystaan waxaad maqlaysaa oo ribootada kamida ii wadeena waa kii tagta wadeena waa carar wax iska caadi bay noqotay maxaa eriyay shilbuuq waxaa eriyaya dad baashira mulkiilayaasha kamida oo baayaca mushtara oo suuqa jooga oo intay iibiyeen inan yaroo aanay cidna u soo mariyo reerkooduna ogeyn u dhiibay oo ku yidhi habeenka halkaa lacagii soo dhig baashaasina meel allaale meel ay maraysay waxay qabanaysaa aan warhayn dadkaana waxaan ugu baaqaynaa marka ay sidaas samaysaan iminka wixii ka dambeeya qof kasta oo mulkiila isagaanu soo qabanayna haddii ilaahay ka dhigo halkiisaan ugu tegaynaa gaari walba cidda la waa la garanaya waa diiwaan gashan yihiin kuwa waxaabay marayaan in dadweynihii magaalada ku noolaa iyo iyada isleekaato istareedhada markaad eegto waxaad soo samlaa dadkiiba iyadaa ka badatay oo dabadda wax weeyaan haddaad magaalada soo gasho cabsi uun baa kugu jirta dagaaladii halgankii dheeraa waa soo jiro raggii ku jiray baan ka mid ahaa ay qaaxa kayi dadaan inagaga naafoobin baa naafa ah 2 sano gudaheed naafa ku noqday marka oo gaadiidku u geysto weliba marka Burco gudaheed laga hadlayo baasha yari aynu sheegayno ee bijaajka ay u geysato dhibka ugu weyn ee xagga shilalka maanta ay haystaa magaaladeena Burco gudaheeda weeye waa gaadiidka yaryar ee la yiraahdo bijaajka bulshada waxaan ugu baaqaynaa arrinta aynu gacmaha iska qabsano Jaamac Salabaan Cumar Bulsho TV magaalada Burco.